munaasabad lagu afmeereeyay tartan quraanka kariimka oo loo qabtay macallimiinta dugsiyada quraanka dalka ayna soo qaban qaabisay muassasada maahir ee quraanka kariimka sidoo kalena uu taabagaliyay bangiga salaam somali bank ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho tartankan oo ahaa mid la qabto sanadkiiba mar ayaa waxa ku tartamayay ilaa iyo 107 macallin iyadoo wareegii labaad ay isku soo hareen ilaa 34 macallin tartame iyadoo ugu dambeyn munaasabadii maanta lagu abaalmariyay 10 tartame ee ugu horeeyay culimaadiin macallimiin arday dhalinyaro iyo haween ayaa ka soo qayb galay munaasabada oo ka dhacday hoolka weyn ee Darussalam bangiga Salaam Somali Bank ayaa taabagaliyay tartanka loo qabtay macallimiinta dugsiyada quraanka kariimka oo lagu talagalay in sare lagu qaado tayada macallimiinta Abdul Wahab Qasim Ahmed oo ah macallinkii kaalinta koowaad ka galay tartanka ayaa waxa bangiga Salaam Somali Bank uu gudoonsiiyay lacag dhan $5,000 Mareykanka iyadoo sidoo kale jaizooyin qaali ah bangigu uu gudoonsiiyay tartamayaashii kale ee kaalmaha 2-3-10 ka galay tartanka madaxa xiriirka guud ee bangiga Salaam Somali Bank Hassan Adam Ishaaq oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in bangiga Salaam Somali Bank uu diyaar u yahay taageerada iyo tayeynta macallimiinta dugsiyada quraanka kariimka. Ka salaam bangi ahaan, waxaan ku faraxsanahay inaan fududeyno door muhiim ah aan ka qaadano taabagelinta munaasabadda tartanka quraanka kariimka sanadkii 4 oo isku xigta ah. Bankiga wuxuu mar walba idinla garab taagan yahay xaqiiqatan dhiirigelin iyo bogaadin. Gudoomiyaha muassasada maahir ee quraanka kariimka Sheikh Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xuseen ayaa sheegay in tartanka muassasadu qabatay sanadkii 4 uuna yahay mid muhiim u ah macallimiinta isagoo tilmaamay in macallimiintii ka qayb qaadatay ay gudoomeen hadiyado qaali ah oo isugu jira lacago, tikidho, xajka iyo cimrada. Waxaa xusid mudan sanadkan in ninka kaalinta koowaad qaaday Cabdulwahaab Qasim Ahmed shirkad Bulbul ay ugu deeqday cumra bank salaamna ugu deeqay lacag $5,000 iyo muassasada oo ugu deeqday inuu xaramka ku soo akhriyo culimada qiraa'adka xagga joogta sidoo kaleeto sanadkan waxa aad iyo aad ay u darneed ama la dhihi karaa ay u adkeed musaabaqada kaalmaha macallimiinta ay galeenna ay ahayd kaalmo aad iyo aad isugu dhowdhow ayaga oo qur'aanka xifdintiisa aad iyo aad u soo xoojiyey waxay noo sheegay macallimiinta qaarkood inay dhacdo maalintii 12 juus inay akhriyaan taa oo runtii taxqiijisay hadafka muassasada oo ah macallimiinta in ay tayeeyaan qur'aanka oo ay xoojiyaan Cabdul Wahaab Qasim Ahmed waxa uu kaalinta koowaad ka galay tartanka وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور أمرت مروا لي بالله سبحانه وتعالى يوم هذا السقناتي إن الله سوى قدري ما أنت إن نقضوا إن فائز بالمركز الأول في مسابقة المعلم الماهر في دورتها الرابعة الله سأيا ما هذا إذ السقناتي إن الله سبحانه وتعالى كدب إن حقيقة إن وقياس كرتا ما أنت قف فائز بالمركز الأول شعور تيسا حقيقة أدب أفر حسنا هاي إن سيدو كلا وحانه المامي كرنين إن معهد كي يو مشايخ ذي إن إبوسو أبابي سي أو إن بدن يصار يستي معهد ترتيل إن مدير معهد ترتيل خاصة فضيلة الشيخ يوسف محمد عبده الله بركيه intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa la bixiyay jaaizo loogu magacdaray jaaiza shakhsiya qur'aaniya oo loogu dhiirigelinayay culimada doorka weyn ka soo qaadatay dhigista iyo barida quraanka kariimka waa sanadkii 4 oo muassasada maahir ee quraanka kariimka ay qabato tartan noocan oo kale ah isla markaana uu taabagaliyo
بنجيجا سلام سومالي بنج زكريا أحمد موسى تي في كشبلة مقدشو.